at wanaagsan soo dhowaada barnaamijkeennan xogta shule ee aan ku soo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha soomaalida iyo xogaha caalamka dakalkastoo ay ka dhacayaan barnaamijkeenan qodobadaad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa midowga musharaxiinta soomaaliya ayaa turkiga ku eedeeyey inuusan dhex ka ahayn arrimaha doorashada una xaglinayo madaxda xilku uu ka dhammaanayo dalaalka carabeed oo saf ugu jira iskuna haysta inay helaan diyaaradaha turkiga ee baarakhtaar t v t iyo sababta ay u doorbidayaan siyaasiga faarax macallin oo u jeediyey kiniya eedayntii ugu cusulayd isagoo sheegay in waxa ay samaynayso aysan samaynin da dowladaha waaweyn iyo trump dunidu maxay kaga jawaabtay khilaafka dalka kiniya iyo soomaaliya iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinnadeennan ramjgenan midowda musharaxiinta soomaaliya ayaa ugu baaqay safiirka turkiga ee soomaaliya inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha la xidhiida doorashada soomaaliya iyagoo sheegay inay ka xun yihiin safiirka inuu taageero iyo bogaadin uo u muujiyo guddiga doorashada ee heer federaal oo lagu muransan yahay war-saxaafadeed ka soo baxay midooda musharaxiinta soomaaliya ayaa lagu sheegay inay isburinayaan bogaadinta safiirka iyo guddiga ay ku tilmaameen sharci darada iyo warmuutiyeedkii ka soo baxay beesha caalamka kaasi oo ku tilmaamaya in guddigu uu hal dhinac yahay oo aan si buuxda shuruudihii heshiiska uusan u dhaqangelinayn safiirka turkiga ee soomaaliya maxamed yelmas ayaa waxauu xarunta safaaradda turkiga ku qaabilay guddoomiyaha guddiga lagu maradsan yahay ee doorashada heer federaal ee soomaaliya maxamed xassan ciro waa war-saxaafadeedkii labaad oo muddo afaryo labaatan saac gudahooda midooda musharaxiintu ay kasoo saaraan turkiga iyadoo warsaxaafadeed shalay ku qornaa afka ingiriiska ah loogu baaqay in aanay hub siin ciidamada ay tababarto ee loo yaqaano haram cadka war-saxaafadeedka ayay ku sheegeen golaha midowda musharixiintu waxuu ka xun yahay taageerada iyo bogaadinta safiirka dowladda turkiga ean walaalaha nahay uo muujiyey guddiga aan sharciga ahayn ee ay magacowday dowladdu waxaa isburinaya bogaadinta safiirka turkiga ah ee guddiga sharci darada ah iyo in dowladdiisu ka qayb tahay war murtiyaedka beesha caalamka ka soo baxay shan iyo tobanka bisha labiyo tobnaad xogaha kalena warbaahinta dunida ayaa si weyn uga faallooday khilaafka soomaaliya iyo kinya waxaana jariiradda alcarab al jadiid ay qortay warbixin ay ku eegayso gunta khilaafka warbixintan oo ciwaan looga dhigay khilaafka kinya ee soomaaliya wuxu gaadhay heerkii ugu xumaa jariiradda ayaa ka hadashay kiinya sida looga arko khilaafka warbaahinta kiinya waxayna qaarkood ay ku taliyeen in warbaahinta kiinya aysan diiradda saari doonin wax xumaynaya xidrhiirka labada dhinac xiriirka diblomaasiadeed ee u dhexeeya soomaaliya iyo keinya ayaa sii xumaanayay iyadooo soomaaliya ay ku dhawaaqday in xidhiirka diblomaasideed ay u jartay kiinya ayna hor istaagayso dadka kinyaanka a inay galaan dalkeeda iyadoo aysan haysan fiiso hore arintaasi oo ah tii ugu horreysay maqnaanshaha xalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ah ama dhexdhexaadinta ayaa walaac ka abuuraya geeska afrika taasi oo ka dhigaysa albaabka khilaaf diblomaasiyadeed inuu furmo kale aragtiduwanaanshaha ayaa sii xoogaystay dabeeqadii bishii nofembar iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ku soo saartay qoraal ay ku eedeysay kiinya faragelin qaawan oo ay ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya iyada oo ku cadaadinaysa kiinya madaxweynaha jubbaland axmed maxamed slaam xulmadoobe inuu fuliyo ajandaha kiinya oo lagu hortaagayo habsamiin socodka doorashada bayaanka dowladda soomaaliya ayay ku sheegtay jariiradda al jadiid alcarab ayaa sheegtay in koromeerayaashu ay u aanaynayaan khilaafkan soo cusboonaaday ee udhexeeya labada dal khilaafka xadka ee labada dal fallanqeeyayaasha oo la hadlay alcarab al-jadiid waxay soo jeediyeen sababaha sii xumaynaya xidhiirka labada dal iyadoo oo la shidayo arrimo hore iyo kuwo cusub oo muranka uga sii daraya oo ay ka mid yihiin xiisadda badda ee labada dhinac taasi oo hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaalada dunida marka lagu daro faylka qaxuntiga soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxuntiga oo lagu qiyaaso ilaa iyo rubac milyan qoxunti ah macnaha guud saxaafiga reer kenya maxamed sheikh wahliya warays uu siiyey alcarab al jadiid wuxuu ku yidhi cidninna ma fileyn in xiisadda u dhaxaysa labada dal ee deriska ah ay sidaasi u kici doonto si xawli ah gaar ahaan maadaama soomaaliya ku jirto xilli doorashada madaxweynaha ay soo socoto laakiin wuxuu carabku ku adkeeyey in xiisadda aysan hayn uwa ku yimid daqiiqado gudahood laakiin waxauu ku sifeeyey sababta ugu weyn ee xumeynta xiriirka labada dhinac mararka qaar faragelinnada ciidamada kenya ee koonfurta soomaaliya iyadoo aan fasax laga haysan dowladda soomaaliya mana aha mid ku timid beesha caalamka taas oo ah waxda wax madaxda soomaalida iyo siyaasiyiintoodu ay soo jiitaan marka laga hadlayo go'aanka lagu dhawaaqay soomaaliya sheikh walaaya waxauu sheegay in loo arko ololaha doorashada ee soomaaliya si loo kiciyo dareenka muwaadiniinta iyadoo kor loo qaadayo halku dhigyo madax bannaanida iyo ilaalinta danaha iyo in dowladda kenya ay aaminsan tahay in la ilaaliyo danaha dhaqaalaha ee labada dhinac sheekh walaaya ayaa xaqiijiyey in warbaahinta kenya aysan doonayn in gadaal ay ka riixdo iska horgeenka saxaafadda waqhtigani xaasaasigaa madaxa warbaahinta kenya ayaa aaminsan in iska horgeenka saxaafadda iyo korarka ay saamayn taban ku yeelan doonto xiriirka jilicsannaa awalba sidaa aawadeed wuxuu doorbid ah inuusan ku mashquulin mishiinadiisa warbaahinta arrimaha xaasaasiga ah ee labada dhinac wuxuu sidoo kale xusay in khilaafka uusan lahaan doonin cawaaqxumo weyn labada dhinac islamarkaasna ay jirtay khilaafadyo soo jiitamay oo u dhexeeya labada dhinac suurtagalnimada in la abuuro xalad diblomaasiyadeed ayuu sheegay inay tahay mid muhiim ah dhanka kale barnaamijkeenna siyaasiga faarax macalin oo horey u noqday guddoomiye kuxigeenka baarlamaanka kinya ayaa ka hadlay khilaafka kiinya ee soomaaliya dood ka baxday t v-ga dalka kenya ee k t n ayuu si adag uga hadlay khilaafka faarax macallin oo ka jawaabaya maqalad ayay ahayd in madaxweynaha somalilan lagu martiqaado kinya wuxuu ku jawaabay uma malaynayo qof kasta wuu imaan karaa halkani somalilan madaxweynaheedu u imaan karaa laakiin haddii uu ku yimid halkani heer martiqaad dal islamarkaasina loo soo dhoweeyey heer qaran waa qalad sababtoo ah caalamka kulamada ka dhex jiraa maaha mid caalamka iyo qaramada madoobe eyo yurub iyo afrika laga like aqoonsan yahay marka taasi waa qalad sababtoo ah qaabka keliya ee dalkaasi aanu caawin karnaa waa dalka guud laakiin ma dhex keli karno faarax macalin ayaa sheegay waxaan horey u faragelinay dalkaasi sababtoo ah xataa waxaad og tihiin in ciidamada kiiniya ay joojiyeen oo u diideen jubbaland inuu tago taliyaha ciidamada midooda africa ee amisom ee etoobiya iyada oo la caawinayo hoggaamiye kooxeed oo kale taasi oo wax badan aan ka digay ayuu sheegay farxa callin intaa waxaa ugu daray middani xataa waa wax aysan samaynin dowladaha awoodda leh donald trump ama xataa dowladaha waaweyn sida u k inay marti qaadaan maamul sheeganaya inuu kala goynayo dal madax banaanadiisa oo aysan adduunku aqoonsanayn waxaan la hadlay saaka nin amerikan oo khabiir ammaanka ah wuxuu yidhi kinya waxay u dhaqmaysaa sida dowladaha awoodda badan ee suberbowlerka dagaalkii qawoobaa faarax macalin ayaa dooda t vga kenya la weydiiyey kinya iyo jubbalan maadaama kiinya sheegtay in ay ka hortagayso dagaalamayaasha soomaaliya faarax macallin ayaa sheegay lama joojin weerarkii wistigate mall lama joojin weerarkii disito intaa waxau ku daray faarax macallin dalaalka fashilmay qaran ahaan xataa inaan xaq loo lahayn in lagu xadgudbo liberiya mar bay caawin jirtay saraliyon oo ay fashilantay gine ayaa caawin jirtay liberiya mar ay fashilantay waxaa jiray mar dhammaantood ay noqdeen dowlado fashilmay mana jirin faragelino caalami ah waxayna xaq u leeyihiin in aan la faragelin madax baanaenadooda faarax macalin ayaa la weydiiyey madaxweyne farmaajo inuu ku qarinayo khilaafka kiinya inuu doonayo in wakhti uu ku darsado waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay kiinya intaasi caddaynayso faragelinta la sheegayo sababta ah waxay ka hadlayaan arrimaha doorashada ee soomaaliya ugu dambayntii barnaamijkeena xogahana naasir duweyla jalaad oo ahaa xubin hore golaha qaranka kuweyt ayaa isagoo weeraraya imaaraadka iyo sacuudiga kadib waxauu hambalyo u duray amiirka dalka qatar thaamin binu xamid iyo dadka reer qatar haysashada qatar ee diyaaradaha baarakhtar t b t ee turkiga taasi oo cadeysay cawoodda milatariga ee dagaalada aldawiil ayaa yidhi qoraal uusoo dhigay barta twitter-ka ah waxaan u hambalyeynayaa qatar iyo shacabka reer qadar qarannimadooda waxaan aaminsannahay in dadka xorta ah e, e, ay mudan yihiin hadiyad u qalanta joogitaanka sare ee diyaaradaha quruxda badan iyo e, hadiyadaha quruxda badan ee dadka go'aanka leh iyo e, hogaamiye geesinimo leh oo ilaalinaya madaxbanaanida iyo e, sharafta dadkooda mar sii horeysay ciidamada e, qalabka sida ee qatar waxay heshiis la siexdeen shirkadda turkiga ah ee bakar oo ku saabsan soo saarista diyaaradaha si ay u iibsato diyaaradaha aanduuliyaa lahayn ee baarakhtaar heshiiskan waxaa ka mid ahaa in lasoo iibsado lix diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano barakhtar d bito mar kale madaxa shaqaalaha ee ciidamada qadar iyo abaandulaha labaad ee shaqaalaha turkiga salkoog barakhtar waxay dib u eegeen iskaashiga milatariga ee labada dal tani waxay ku timid kulan dhex maray madaxa shaqaalaha ee ciidamada qadar iyo abaandulaha labaad ee shaqaalaha turkiga oo ka dhacay caasimada qadar ee dooxa siday sheegtay wakaaladda wararkaa dalka qatar ee q n a intii kulankan uu socday waxay dib u eegeen xirhiirhka wadashaqaynta milatariga wadajirka e u dhexeeya labada dal iyo qaababka kor loogu qaadi karo wasaaradda difaacee turkiga waxay sheegtay in cudubyo ka tirsan ciidamada khaaska ah ee qatar ay soo mareen tababaro ay siinayeen tababarayaal turkiga oo ka socda taliska ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan dooxa wasaaradda difaaca ayaa sheegtay qoraal twitterka ay ku faafisay in tababarayaasha turkiga ee ku sugan xarunta guud ee ciidamada isku dhafka ah ee qatar iyo turkigu ay tababar u qabteen xubno ka tirsan taliska ciidamada gaarka ah ee dalka qatar si kastoy noqoto diyaaradaha baarakhtaar t b t waxay u muuqdaan inay noqonayaan tartanka ugu weyn ee xulligani dalalka carbeed markii dalka kale ee dhowaan khilaafka soo kala dhex galay imaaraadka carabta oo ay ku eedaysay faragelino gudaha ee tuniusiya ay sheegtay inay gadanayso dufcadda ugu horreysay ee baarakhtaar t b t wasaaradda difaacee tunisiya ayaa saxiixay heshiis ku kacaya ku dhowaad siddeetan milyan oo dollar shirkadaha turkiga si ay u iibsadaan saddex diyaaradaha dagaalka ee baarakhtaar t b t siday ku warantay shabakadda wararka ee rushia today oo ku hadasha afka carabiga iyadoo soo xiganaysa ilawareedyo dalka tunisiya ah heshiiskan waxaa ka mid ah saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo lagu darayo saddex nidaam hormeerka ee darooniska shirkadaha ay leedahay dowladda turkiga ee tai iyo wasaaradda difaac ee tunisiya ayaa dhammaystiray dhammaan qodobada heshiiska kadib laba sano oo wadaxaajood uu socday middlist monitary ayaa sheegtay in xilligani ay si weyn u doorbidayaan dalalka carbeed inay qaataan diyaaradahani tarooniska turkiga oo guula ka soo hooyay dagaaladii dhowaa waxay u muuqdaan barakhtaar g b t inay noqonayaan barxadda ugu weyn ee qabsanaya difaaca diyaaradaha darooniska सनदहानी सन्नहानी का सनदहानी